la socda awade barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknoolojiyadda ee sanadka 2021 waana barnaamijka xiisaha badan ee iska kaashadeen bangiga caalamiga ah ee Premier Bank iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda ee Somaliland. Waa barnaamij xiiso badan oo ay ku tartami doonaan dhalinyar iyo aqoonyahan tiro badan oo ku kala guuleysan doona $18,000 lacag gaadhaysa oo loogu talagalay in dhalinyartaasi la siiyo hal abuurka la yimaada. bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka xiisaha badnaa tartanka hal abuurka tiknoolojiyadda ee sanadka 2021 tartankan oo maraya meel aad u xiiso badan islamarkaasina waqtiga la gaadhay waqtigii loo gudbi lahaa wareegii saddexaad oo ah meesha ugu xasaasisan ee ku kala bixi doonaan dhalinyarta hal abuurka ee ku soo kala baxay islamarkaasina ka soo kala guuleystay gurubyadii kala duwanaa ee qaybihii hore ee barnaamijka. Waxaa barnaamijkan qaybta saddexaad ama wajiga saddexaad lagu soo bandhigi doonaa si itus oo itaabsi ah in loo soo bandhigo waxyaabihii ay sameeyeen islamarkaasina hal abuureen aqoonyahanka kala duwan ee ka qayb qaadanaya barnaamijka tiknoolojiyadda ee sanadka 2021. Waana barnaamijka xiisaha badan ee iska kaashadeen bangiga caalamiga ah Premier Bank iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda ee Somaliland. bilowgii si hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee baaqin waa barashada dadweynaha baaqin waa barashada dadweynaha in la baahiyaayo la ballaariyaaye in la baahiyaayo la ballaariyaaye balanteen waa Balantinuwa Boqolkiiba boqol Uga iyo qalin Lagu baratama Sida caadiga ah waxaan gudageli doonaa barnaamijkeena tiknoolojiyada hal abuurka tiknoolojiyada waxaan u yeeri doonaa xubnaha gudidaayda kala duwanaayda barnaamijka qaybta muhiimka ka aha waxaan u horeysiin doonaa professor Mubaarak Ibrahim R oo ah gudoomiyaha gudiga isla markaana isku dubarida barnaamijka. waxaa kaloo u yeeri doonaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale. waxaan sidoo kale inaan u yeero injineer Farhan Haaruun. waxaa kaloo ku soo dhaweynaya xubnaha gudiga ee madashan kala saari doonta bulsho ardayda tartamaysa injineer Cabdirashiid Maxamed. ugu dambeyntii waxaan u yeeri doonaa xubinta ugu dambeysa gudida halkan caawa martidan waa barnaamijkan qaybta naga qaadanaysa Dr. Cabdirus Maxamed. haatanna ku soo dhawaada CV-ga gudida kala saaraysa tartamayaashan waa kuma Mubaarak Ibrahim R. Mubaarak Ibrahim R waa gudoomiyaha gudida kala saarista tartamayaasha waana soo saaraha barnaamijka sidoo kalena waa gudoomiyaha jaamacadda Bedar. waa kuma Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil. Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil waxa uu shahaadada Masters ku qaatay Software Engineering taas oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Cabdirashiid waxa weeye maamulaha guud ee shirkadda Sahal Technology Solutions oo ah mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn Somaliland ee bixiya adeega tiknoolojiyadda. waa kuma Farxaan Aadan Haaruun. Farxaan Aadan Haaruun waxa uu shahaadada Masters ku haystaa cilmiga Computer Science oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. waxa uu muddo dheer la soo shaqeynayay shirkadda caalamiga ah ee Dahabshiil oo uu ka soo qabtay xilal kala duwan. waxa uu hadda yahay madaxa ugu sarreeya ee tiknoolojiyadda ee shirkadda Dahabshiil Group.
وكما دكتور عيدروس محمد إبراهيم دكتور عيدروس محمد إبراهيم وحاو شهادة PhD كوهيس دا علوم تا أي تيدا وانا أقاسمها معهد كا أي تيدا اي ألمي أكاديمي وكويا لمقالة هرقيسة ومعلن وحكدقة شامع ده دالكا سيدوك لنا وحاو كشقي يالا تاليا دينا أي تيدا وكما عبد الرحمن علي حرسي عبد الرحمن علي حرسي وحاو شهادة مستس كوقا تي علوم تماملكا وآساسها يملكي لها شركة The Hasi Consulting Firm كشقي ستبا بركة علمي قوه قامنتا ما ملكا يسمينتا استراتيجية دها عبد الرحمن ومعلن وحكدقة شامع ده دالكا وحانو هوري وقسو الشقيي هايد PSI ان عاوها ومرا يبرامش وماشي وحساب بنايدو حانو يري دونا كوحد الله بعد بلود بانك بلود بانك وحاشان هالك نكسو دوادان كدبنا بلشد الله وداغان waxaad isatan muddo 10 daqiiqo video-gaaga inaad soo bandhigto isla markaana sidoo kale practical-ka aad ku sameeyso waxa rajaynayaa ka faa'iideysan doontaan magacaygu waa Faadis Cabdullaahi group-kayga waxa weeye Blood Bank oo mobile application oo lagu keydiyo dhiiga marka qaybtana waa volunteer waa dadka hadhow ee doonaya in aan dhiig shubaan oo u diyaar yihiin dhiig shubaan ayaa qaybta lagu diiwaangeliyaa qaybna waa donors-ka waa dadkii bixiyay qaybna waa volunteer dadka hadhow ku deeqay dhiiga awlish wid marka qaybtaas volunteerka waxa uu tala galay in ay dadka halka ay kaarka dadkii doonay in ay hadhow ku deeqaan dhiga oo meel lagu diiwaangeliyay ay leeyihiin sala kale halka asla search buu leeyahay mid walba uu shaqeynaya oo soo tabaato uu shaqeynaya di aad oo ku qodho adii oo ku qodho wixii oo ino soo dhigaya wixii oo ya ayno soo dhigaya marka qaybtaasina waxa weeyaan waa qaybtii maxaa volunteerka qaybta sida board rar waxa weeyaan waa qaybtan lagu diiwaangeliyo dhigiga naadirka ah oo in maanta oo dhan meel ku diiwaangelin dadka dhigigooda iyo waxa soo dhan meel ku diiwaangelin dhib leedahay marka waxaan u sameeyay qayb u gaar ah dhigiga naadirka ah in meel sax ah lagu diiwaangeliyo dadkii arki karaan oo ayagana oo kuwaas dadkii ayagana oo ah dhigigooda naadirka yahay hadii halka ka baxraasayna qaybtan waxay noo soo diray message-kan waxaan soo diraya dadka dibadda jooga oo dhaqtarka u soo diraya wuxuu oranayaa waxa uu baahanay dhigaas uu baahanahay wuxuu baahanahay in aan dhig shubaa doonaya waa message uu dirayo dadka dhaqaatiirta ama dhaqtarka weyn marka qaybtan waxa gali kara dhaqtarku baa gali kara awood u leh in ay galaan dadka ma gali karaan oo username iyo password ku haysta dhaqaatiirtu haysta dhaqaatiirtu ma haysta create hadii ay ku qodho in ka tusaalo kale mother @gmail dadkom aan galo aan qodo xagga waxa qorna baasiilka mother 123 hadii login galo login gano hadii login gano army ku dadku u leeyahay oo wuxuu ku dari karaa wadu leeyahay add donors inuu ku daro wuxuu aha add donors dadka dhig bixinaya inuu ku daro dhaqtarku inuu ku daro add volunteer dadka dhig ku deeqaya inuu ku daro dadka dhig naadirka ah meel lagu diiwaangeliyo iyaga tusaale kale hadii aan donoriska ku qorno qaybtan waa donoriska ayaa lagu diiwaangeliyaa magaciisa waxa soo dhaba lagu leeyahay magaciisa oo xagga sara ah qaybtan wuxuu arkaa saddexaas waa saddexdi waa donoriski iyo volunteerki iyo volunteerki qaybtu wuxuu arkaa message-ki oo dadkii ino soo diray message-ka ayuu arkayaa wuxuu oo arkaa dhaqtarku inuu fiiri donoriski dadkii dhig bixiyay meeshii lagu diiwaangeliyay meeshii galeen in uu arki karo oo haduu dhilid u baahan yahay iyo haduu lambarkiisa qaldano ama dhigiisa qaldamo meesha ay ku admit gareen leeyahay qaybtaas ila oo ah donoriska qaybtana waa volunteerki oo ah qaybti uu dhig ku deeqay few blood rar oo ah inuu arko qaybta dhiga naadirka ah dhaqtarka awood u leeyahay inuu arko hadii uu doonayo inuu ka dhil gareeyna si otomaatig ah ku dhil gareey karaa su'aalaha kale hadii aad ku dhufto kaasoo kale ee ka xabsi xamsa doonna xamsa axmed dhigiisa nooc yahay haduu update yahay wuxuu odhayaa baashaas ku faraya oo wuxuu no saaray tashadaas oo wuxuu no soo baxaya magaciisa dhabeytiran wixii dhab ku qoraya hadii doorayo inuu dhilgareeyna wuxuu taabanayaa photocopy oo calaamada yar waxa weeyaan waa delete hadii aan delete siino wuxuu odhayaa message ka soo baxaya ma dhilgareeyna qofkan hadii ayaas tirada uu ka baxaya hadii aan noorahna wili uu joogaa hadii aan noorahno waa siisi hadii laakiin delete aan siino soo tabaato ku baxaya halka sarkaar kasta ilka baxay marka soo tabaato marka intaas warta ku koobay yahay
برشكي قد بيتران هديو يسر نبي بس كده عصمة كده يكده سنة هكمل كده سريع أو أدي يسرش إنه يسرع عصمة كده صار. بسم الله الرحمن الرحيم. جروب كا كهذا يي بلاد بان كا أبليكيشن بلاد بان. مركي أيسو كذي بريستيشن كي يعني أجي. وحنا صباح يا برنامج كان عم بابليكيشن كني مية هابليكيشن. كوه بون عم بوك فايدة سن كرا بلاد بان كي مستشفى كو. أبو ساردو، ها هو كفاية دين كرا، برنامج هذا في عانه وحوي هفن أيوها، هرنا وما نالهين، أبليكيشن موبايل أبليكيشن، برنامج كنا كلاه وضد كدي بده، أي أرك كران، أم بس كسر ديوانجلين كران، برنامج كان ما نالهين، كواحد مدائن وعاون كرا شغدي، بلاد بانكا، سلمر كان فضلين كرا، هولي هي لو باهنا وددكا ان u baahan dhig ay si fudud isku soo diiwaan gelin karaan ama si fudud message lagu diri karo en barnaamijkaasi runtii wuxuu wax weyn ka bedeli kara baahida loo qabo dhig oo wuxuu kor u qaadaya nambarkii donoriska ahaa ee dhig shubay in si fudud lagu helo waayo inta badan waxaan isticmaali jirnay en telefoon oo wax weyn family replacement wax yaraan isticmaalnaayo dadku dadka iyaga u yeedha ee goobta markay maadaan kabaadina dadku heladooda iyaga telefoonka la hadla ama goobta ay joogan ayaa way runtii ugu tagi jiray ee sidoo kale anagu markaan u baahano telefoonkaas aan isticmaali jirnay marka programkan iyo application kan wuxuu sahlaya in si fudud marka ee qofku soo goobtiisa gurigiisa dhex jooga inuu diyaariyo oo halka amba isbitaalka kala xiriiro oo ugu sheegto baahida jirtay amba si toos ah u la hadlo dadkii dhig bixinay oo ay waxaan ku arkay dadka donoriska ahaa ama dadkii da volunteerka ay dhiga bixinayay in maxay tolay la hadli karo ama fariin loo diri karo marka taasii waxay sahlaysaa in si fudud dhigi marka uu loo helo oo dadka u baahnaa ay helaan saan sheegay marka hore programku ma aan isticmaali jirin marka waxyaabaha ku daray waxa kamida yaa in isagoo database aan boo weba in ay dhalinyartu ku kordhiyaan oo si shaqadii marka looga control karo oo waxa weeyaan dadka isbitaalka shaqeynaya inta badan anagu ee mobilka ee maadaama aan golof si isticmaalno aan shaqno caas ku jirno inta badan nooma fududa inaanu ee at the same time ka shaqada lagu jiro in mobile isticmaalo laakiin computerka desktopka marka la galo ee database-ki shaqadii iyo nidaamyadeedii iyo wixii ay leeyihiin halkaas fariimaha aan balagay karaan balaga diri karaan marka ee taa ee kumaan arkeen baan filaya programka marka inay taas ka dhiman tahay bay muuqatay laakiin sida kale runtii barnaamij aad u fiican oo dhalinyarada moodid inay hayaan xogta blood bank ama blood safety soo shaqeeyo ay hayeen barnaamijkaasi guud ahaan waa barnaamij aan fiicil kara blood bank lagana faa'iideysan karo waqti haadirkan aad baan ugu baahanahay barnaamijka tartanka halabuurka ee tiknoolajiyada 2022 waxa iska kaashaday isla markaasina barnaamijka wada fulinayay wasaaradda isgaarsiinta ee tiknoolajiyada ee Soomaaliland iyo sidoo kale bankiga caalamiga ah ee Premier Bank waxa ku xigi doona qaybti practical ka ahayd inay sameeyaan oo systemka sidoo u shaqeynayo in yarna tuso kadibna su'aalaha weydiin doona sadu arteen in waxa daawateen gudoomiyihii bankiga dhiga wixii sharaxay baahida jirta wada ka jirta iyo baahida ka jirta blood banka wuxuu ii taabtay oo idin sheegay in waqti haadirkan uu hadda u baahan yahay systemkan bulshada u baahan tahay dadka ayaguna u baahan yahay wasaarad ahaan iyo isbitaal ahaan u baahan yihiin waa ka dhareysan tihiin hal bayti baan qoranay oo ah oo committee ah uu yiri application kii raaxo ku soo dartaan qaybowba waan u sheegnay waxa ku dhii hadda waxaan ku wadnaa luqad la dhaa flutter flutterku wuxuu sahlayaa in androidka iyo ioska iyo desktop waliba waba inuu itaba oo lagu isticmaali karo marka ayada taa shaqadii waa wadaa waana ku tala jirnaa insha Allah inaan waqtiga ku soo gudbino iyo waqtiga aan wasaarada iyo gudoomiyaha bariga ayaan kala xidhnaa doona insha Allah iyo waqtiga ku dhameystano project kale oo ah qaybta flutterka hadda wax ku diyaarinay Android Studio marka wax cusub kuma soo darin application-kayga
waa ruti waxa ku diyaarna luqada flatterka ah oo hadda ayada aan wadno gacanta ku hayno een waliba webkiyan laga cusaday iyo waliba gudidi habeen ka dhawayd su'aalaha een aan kala dhaxbaxnaa kamid hay inaan insha Allah een aan qoronay notice-kii raa oo u baahneen inaan aan xadidno oo tusaale oo kale qofka la bartiska inaan uu qofku uu u diri karo abuu cogso karo request uu siiso karo data notification ku soo dhici karo oo boydka qoronay xal ee habeen ka dhawayd tartamayaashi oo ah gudidan ka note-ka qoronay een iyo ah taawabka ah insha Allah ku dardono haddana waxa u diyaar garow insha Allah wixii su'aal ah oo maadaama aan videogana aan u sharaxaynay application-ka waxaan u sharaxaynay gudoomiyaha bangiga si uu u shaqeeyo waxa soo dhan anaga waqtiga aan soo koobay insha Allah videogana waa arkiseen een su'aalahaana uu gudbi doono insha Allah adduulayd blood bank runtii iyagu la soo bandhigay barnaamij aad u qiimo badan oo ahaa indhiga lagu keydiyo nidaam online ah waxaan markaa ka bilaabi doonaa qiimeyntii koobaad inoo sameeyaan dhexda engineer Cabdirashiid Maxamed ayaan weydiin doonaa bal blood bank qiimeynta waxa uu siiyay ama dhibcaha uu siiyay groupka blood bank waxaan siiyay 5.6 waa tahay Cabdirashiid aad buu mahadsanayaa waxa kala jeela engineer Farxaan Haaruun isinaa weydiiyo qiimeynta uu sameeyay ama dhibcaha uu talagalay inuu siiyo kooxda blood bank qolada blood bank waxaan siiyay 5.10 Cabdirmaa Cali Xirsi ayaan jeela isneen marka la weydiiyo blood bank iyo qaybtii horeysay qiimeyntii horeysay dhibcaha ugu talagalay blood bank mobile application qiimanta koowaad waxaan siiyay 5.10 aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaan ugu dambeyn waxaan jeela kooxda blood bank inaan u weydiiyo bal codkiisa ama qiimeynta uu horeeyay uu sameeyay Dr. Cidrus groupka blood bank waxaan siiyay 5.10 waa tahay aad baad mahadsantihiin wali daawadeen inuu ku gudajiyo barnaamijka tiknoolajiyada halaburka tiknoolajiyada waxaan jeclaa intaana qiimeynta tooska gelin in hadana mar kale su'aalihi gudida iyo aanu kala baxo kooxda blood bank waan jeclaa in ku wareejiyo wayahay hadaan bilaabo su'aalaha gudi ahaan waxyaabaha noo muhiimka ah waxa ka mid ah in barnaamijkan aad sameysan uu cidii loo sameeyay siday u qaadin qaabisho iyo siday u aragto inuu baahidoodii ka jawaabi karo marka kulankiini dhaqtarka maanta waxa ka muuqatay inay barnaamijkiini soo dhaweeyeen una arkaan wax ay ku shaqeyn karaan faa'iidana ku gaari karaan marka waxaan mar labaad ku celin lahaa waxyaabaha la idiin soo jeediyo ee ma garanaysaa recommendation-ka saad idinku sheegteen inaad qaadataan oo ay muhiim yihiin weli waxaan ku celin lahaa suggestion-kii ahaa in dhaatadu aanay banaanka oolin marka horeba aanad macluumaad badan aanad arkin ee tusaale ahaan oo kale dhiigago kale dhiiga noociisa drop down nooca markaad doorato uu qofka macluumaad yar uu ku tuso laakiin aad dalban karto qofkaas inaad xaladay dhiigga u baahan tahay oo somehow application-ku isagoo ka faa'iideysanaya Google notifications qofka notification u diro haddii qofku ogol yahayna uu ogolaado in telefoonkiisa la arko sidee baad u aragtaa marka changes-ka annaguna qaarkood in soo jeedinay qaarkoodna dhaqtarku in soo jeediyeen inaad ugu dari kartaan barnaamijkiina muddo intee leeg baad ugu dari kartaan baad isleedii hadda waxa wada siyaan horo u sheegnay prestige-ka markay soo jeedinay luqada flatterka ku diyaarinna waana hadda gacanta waa ku haydaa waana waxyaabaha ugu muhiimsan oo aad inoo soo jeediyeen gudida iyo gudoomiyaha waliba bangiga oo isbitaalka Hargeysa Cabdisataax waan war qoronay waana nood karisanay maskaxda waa ku haydaa habeen ka dhawayd waa ku celisay waana nood karisantay horo u sheegnay insha Allah wax rajaynaa in bisha soo socota insha Allah inaan ku dhameystirno oo aan isbitaalka ku wareejino haddii la idmo waana diyaar baan nahay insha Allah inaan rubrication kaas u dhaan inaan ka gudbino insha Allah runtii waxa aad u muhiima inaad garanaysaan waxyaabaha aad u baahantiin Flutter waxa la yiraahdaa code one is use everywhere hal mar code gare meel walba ku isticmaal marka Flutter lagu dhiso application waxaa lagu shubi karaa mobile, Android iyo iOS wuxuu noqon karaa web
وحنا نقوم كرا ديسكتوب مركا ينت فهم سنتهين مش هذا صعتان ووح مهمة وحيا بارنتي أن تعلان لها هنا as a recommendation يدك على سيستم كقدرتان وحكمي ده هدي فهم ليه ده كيس كفاملي هي أي سجارة يعني سلسة عن كرايا أب كينا يجو استعمالها وأنا ران كرا فهم ليه يجي إمسا قف بقى بلاس إمسا أو بلاس and midwan qabaayo in daatadu aanay iska wada muuqan oo qofka telefoonkiisa meesho degan yahay yaani yarad risk baalka ku yar jira marka daatadu inaanay muuqan qofkan magaca koobaad oo kala tus waa plus ee xaafadaas uu degan yahay laakiin in la codsado oo qofkaasi ilaa uu ku aqbalo aan la garaaci karin hadii kala calls magaalada way wada garaacsa wax laga yaabo systemka inay ku noqoto caqabad haddii ku dari kartaan in app call oo yaani qofka aan laga garaacin numberkiisii caadiga ahaa ee shirkadaha laakiin through the internet laga garaaco in app call ama chatting way ku soo dhami qofkii lacag ma charge kareynayaan laakiin haddii aad sms oo kale ka dhigtaan ama call caadi ah ka dhigtaan waxa laga yaabaa qofkan lacag ba ka baxsa taasina waa recommendation kale sidoo kale whatsapp ka maadaama in cid walba whatsapp ay ku jirto in markan uu soo baxan liiskii dadku in la oran karo through whatsapp kula xidid hadii qofku aqbalo taa qudheeduna waa muhiim runtii waxaan aaminsanahay maadaama flutter maskaxda ku haysaan inaad dabooli doontaan baahida ah mobile desktop web laakiin there's a long way shaqa idin sugaysa waxaan rajaynayaa inaad ka mid dhalin doontaan insha allah alright anigu waxaan iskalay su'aal in ma hayo laakiin commit ban hayaa anigu faalladii ay dhiibteen Cabdirashiid iyo Farxaan sii daba jooga ali application mar kastoo la dhisayo first stage up to last stage last stage wuxuu noqonayaa production stage soo ma imika abkiinu wali production stage kimu gaarin yacni muu gaarin halkii ku dambeysay product yacni qofkii isticmaali lagu wareejinayo soo ma dhowr habeen waa naga maqleedeen oo waxaan filayay laba habeen saddex habeen meelaha saad filaya intii aynaan isarag soo ma ilaa laba habeen Flutter ma bilowdeen mise maydaan bilaabin waa bilownay installationkiisii annagoo ku isticmaala laba lagu isticmaala waxa dhaa Visa Code oo waxa isticmaashaa Visualka marna waxa lagu isticmaala Android Studio annagu maadaama Android Studio fahmino waxaan u dhisay Androidka oo ah inaan failure ba Flutter lagu dhigo kiina waa ku shubanay waana bilownay waana ku tala jirnay insha Allah inaan soo gabagabeeyo insha Allah haddii la idmo qorshaha aan ugu jirtay waa bilownay deadline ba maskax qabsanaysaa goorma sleedihiin when goorma isbitaalkan ayaan ka wada hadlay waqtiga ugu gudbinaa ayaga project-ga insha Allah waxaan doonaynaa intaan macal ololaha maalinta dhiga duuka aan la qaadin inaan bil ka sii horaysiin insha Allah oo maalinta ololaha maalinta dhiga duuka inuu project-geygu uu hirgalo anagana ka bii ka qab qaadna insha Allah suu u hirgil laha waana ku tala jirnaa insha Allah may isleedihiin shaqada aad iminka noos aad soo present gareysaan ama system kan aad isleedihiin oo soo present gareysaan inuu 80% diyaar yahay yacni diyaar ma yahay miibsami karaa haddaan isku dayno haa iminka haddaan iminka sidan ku launch karayno oon app-ka ku ridno inaan OS ku shubno ma ka dhigno mobile-kaas baahi kale u qabo mooyaane Android ka imika uu demonstrate 70% okay in kooxda Blood Bank mobile app mar labaad aan idin ogaadinayaa qabaliyo inaad u soo gudubteen roonkii labaad ama doorkii labaad ee tartanka guulo shaala waa idin rajeynayaa waana idin dhiirigelinayaa mid waa iga talo xagga tiimka laga hadlayay contacts-ka si aanay habeenka horena waa sheegay buuq u noqon qof walba aan isaga soo gargaraacin in access loo siiyo meelaha blood bank-ka yani dadka gacanta ku haya ee isbitaalada inay contacts-ka arki karaan laakiin aan awood loo siinin dadka caadiga ah ee public-ku inay dadka contacts-kooda arki karaan waayo magacis ka fadhiyaan anoo iskaga wadwada marka qaarkood ay ku dhacaysaa qof baan la hadli karaa anuu xataa u jeedin laakiin marka access-ka loo siiyo kaliya
qoladan ma aragtay gacanta ku haysa kaydka dhiga way fududaanaysaa in qofkii reliability-na ma aragtay isku halayntina way suurtagalaysaa barnaamijkiina marka ma noqonayo mid fowdag abuura oo dadkii ma aragtay dhibaato ku soo kordhiya waa talo qodobkan weydiinaya wax weyn barnaamijkan culays intee le'eg buu ku soo kordhinayaa cusbitaaladii iyo ciddii ka shaqaynaysay yacni operation intee le'eg ayuu soo kordhinayaa si loo fuliyo yaa ka shaqaynaya imise qof buu u baahan yahay ma qalab buu u baahan yahay hadduu qalab u baahan yahay qalab noocee buu u baahan yahay muxuu ku kacayaa bal noo sawira waxaanay siduu suurtagal u noqon haddii aad isku day su-aashaas waxa weeyaan horta culays kuma keenayo waayo annagay noo taallaa dhakhtarka inaan ka wada hadalno oo aan haddii ay oo wasaaradda caafimaadku oo shaqo nagu siinaysana annagu aan ka shaqayno haddii oo leeyihiin qof oo it a joogo baratika noo tababar ahana insha allahna waa option kale maxay uu qalab u baahan yahay horta dhisitob waa sida guddoomiyuhu ku dhawaajiyey dhisitob uu yaalla u haystaa wax agaba culays uu dhakhtar ku keenaya cisbitaalada ma jiraan oo dhisitoobay haystaan wix agabo dhan ah qof walba dee mool smartphone uu haystaa iyo internet wax saa u si weyn oo culas oo ku keeni kara dhibaato dadka iyo dhakhaatiirtana ma jiro oo moolkaaga iyo dhisitoobka cisbitaalkana way haystaan qalabkaasoo dhan marka xagga usariska marka la eego dadka caadigii bannaankii ka soo gelayaan sidee bay cusbitaalka weyn iyo cusbitaalada yaryar iyo meelaha MCH-yada iyo kuwa private-kii sidee qaab noocee bay u wada shaqaynayaan yaa awoodda siinaya yaa maaragtay kala xadxadidaya mar walba caafimaadka wasaarad walba waxay qaabilsan tahay waxay qaabilsan tahay imika caafimaadka o dhammaan caafimaadka somalilan oo dhan buu qaabilsan yahay marka wasaaradda caafimaadku waxaa sii hoos galaya cusbitaalka weyn waxay sii hoos galaysa qaybta dhiigo blood bone oo guddoomiyihiina aad maqlaysaen hadalkiisa iyo maqnaanaysa hadal iyo codkiisaba inuu soo gudbiyey waxaan meel walba scoob bay leedahay scoobka iyo guud marka horeba ahaa publiga cusbitaalka oo dhammaan ummaddu kaasaa ka dhexeeya brafitka waxa laga yaabaa in dhiigga u keysan uu noqdo iyana operation ku geli karayo kale laba baagla saddex baag ugu jira intalaagadda laakiin kan wax laga yaaba in 20 baago la shubay oo public si publiga loo shubay ay talaagada ku jirkaysan yihiin waxaan markaa scoobkayga si guud maga dhigaynaa magaranaysaa general assistant dhakhtarka weyn isagaa amarada bixidaya isagaa applicationka wixii advantageba magaranaysaa koobi karaya ilaalin karaya iskuulkiisa anaguna waxaan isku dayaynaa inaan wixii access ama ka shaqaynaya ama magaranaysaa ilaalin ama hagaajin ama mantesa inaan la shaqayno dhakhtarka weyn su-aashayda ugu dambaysa applicationkani ma midaad ku dhaafaysaan tartankuunba mise waa midaad rabtaan xataa haddii wasaaradda caafimaadku idinka qaadato oo uu hirgalo in wasaaradaha caafimaadkee tusaale ahaan ethoobiya jabuuti kenya kuwa kale nala jaarkaa iyaga laftooda inaad ka iibin kartaan oo ay suurtagal tahay inaad maaragtay u gudbin kartaan mise waa waa hal mar waa maxaa la yidhahdaa shaqo hal mar la qabtay waa rud horta anigu waddankayga u dhalanay waa soomaalila weeyaan intaan waddamaha jaarka horta la teginba waddankayga doonaysaan ugu hirgelin lahaan brojeka uu u isticmaali lahaayeen dadka reer soomaaliland kaasina awoodda saarana waddamaha jaarkana danteyda ma aha waayo waddankaygii dadkaygii faamiligayga degan marka insha allahna waxaan xoogga saarnaa waddankayga insha allah inaan ayagu asagaan wax soo baranay intaas kusoo lekaanay meelna umaanu bixin hargeysa marka insha allah waxaa ugu talagalnay insha allah inaan waddankaygaan way hal su-aalfays qorigiina ma hal xabbaa ku jirta mise xabbado badan baa ku jira ma hal system baad wadataan oo aad u faylgaroobana shaqooyin kaleo baad iska doonan doontaan mise you have many systems oo haddii kan idinka faylgaroobo waxaad haystaan qaar kale oo aad meelo kale ka iibin doontaan waanahay dhinka ku tala jirnaa software kalena waan magaranaysaa balayn garayna uu ku jiro sporti imika wasaaraddan sporti ugu baahan tahay app loo sameeyo play scora oo si leifa looga arkay magaranaysaa ama dhaatadii kaa laftigiis waan ku door jirnaa
وأوبشن تو كانوا خدينا مرة البوحة في عن الله شين الله بوبشن لهذا هاي أوبشن لدو كيف يقولون على كلبات كبير بعد كرتي مكان إن شاء الله واحد مسلا نتسد حفر حبضه ده كتشنا قرينتا قرقين حبضه ونكسر في فرقرام كان هدوت واحد فكرة بان دنيا تبص عطى سؤال شعب عبد الرحمن الويدي أو سيستم كين محبوب هاي سو أطعب قرا مركا واحد شاكتين أنا نقلب بدنو باهناين أو تقف كل موبايل كيسوك استعماله يا اختار كي مركا صوب وقتنا وحدر كيسين سقو ديسكتوب كمبيوتر سيالان إنترنت إنترنت كنا ده بدنا موبايل كنا وكتيرة ومحنا ذي والجيل كرا يجون وياه يستان لكن واحد شرتا كومبوننت كلا أه الداتا بدن بس سيستم كيسوك بس مركا ميل بكو خص كريستان يعني مالتي هرر واحد كده واجي سين إن space kay ma ka haystaan wi hay space yar oo kooban maadaama idinku si maal galiseen oo magaranaysa at sii bsateen marka de kullay baahidu way inkastoo ay saa u sii badnay laakiin hadana qalab iyo kharash ba baahi way jirta yaanu idin buumane wa ku tala jira insha Allah wa firebase ki waliba oo hada waa 1GB ayaa wayan space kiisa oo free ah ka insha Allah waxa tokobada kale ta ku dhaqaqayna waxa weeyaan san space ka u kordhisagna ee database ka Google la ka wada hadlnaheen iyo waliba Play Store ka shalaato door weeyaan ayaa lagu furaa account-ka kaasina aniga iska furi karno iska dhalinyaranahay insha Allah waa saaradan waa kala xidhi doona insha Allah duu ilaahidmo ee ya dhaqtar ku wi insha Allah waataay daawadeyla waxaan filayaa in ay aad idi xisgeliyeen barnaamijyada ay halabuurka la yimaadeen dhalinyartaasi oo isku hawlay sida ay uga qayb qaadan lahaayeen barnaamijka xisaab badan ay iska kaashadeen wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada iyo sidoo kale bangiga caalamiga ah Premier Bank iyo barnaamijka qayb ka hayeen xubnaha qoyaha ka gudida ee madasha fadhiya oo gudoomiyey isla markaasina hormoodka ka hayay Professor Mark Ibrahim R waxa kale oo mahadnaqay xubnaha golaha gudiga ee madasha fadhiya barnaamijka loo xisaabado kan lamida koorinta ku kulmay dhamaantii waxa ku dhaafana assalaamu alaykum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh بني آدم كوبا بلوغيسي هوري وحباهي قبي براشيو ببكي يوكاق بوكتي باقي نوا براشادة دوينها باقي نوا براشادة دوينها إلا باهي آيو لبالاري آيه إلا باهي آيو لبالاري آيه